maray oo kale biyaarkiisa waxa uu maray uu yahay waa qaran waxa uu maray uu yahay waa million iyo 800,000 million oo qof buu maray uu yahay isaga oo mas'uuliyadda intaa leegay saarneyd waxa beer ku celiyay xaafadooda ayaa wax aad iyo aad looga xumaadaa baahida balanbalka oonka iyo haraadka hargeysa afar taam shuruuc oo afar toban fashilmeen marka lasoo qaado iyo lixda bilood ee cabdikariin axmed mooge uu ahaa maayarka hargeysa iyo qaabka wax u dhisay miyaanay caqliga fayow iyo damiirka fayow iyo dadnimada fayow iyo doonista fayow ee ka maran qabyaaladda iyo qulunka iyo qaxarka markaynu eegno miyaynaa si cad u odhan karin hargeysa biyo way helaysaa haddii la hoosgeeyo dowladda hoose hargeysa anigoo ah gudoomiye kaxoonkii gobolka murad sheekh xisbiga wadani wiil cabdi jaamac ahna ku simaha gobolka waxaanu jeclaanay inaanu arrin u baahatay in laga hadlo aanu ka hadalno oo ah arrin taabanaysa nafta qof kasta oo ku dhowr hargeysa runtii arrin siyaasadeed maaha waa arrin u baahnayd in horena looga hadlo dibna looga hadlo loona howlgalo waxaa maalmahan ku jirtay saxaafadda arrin aan runtii anigu shaqsiyan markanka gudoomi ahaan aan ka tago aan aada ugu baahnaa oo ahayd in la dareemo baahida balanbalka oonka iyo haraadka hargeysa oo aan qabo in lagaga jeedsaday waxaan dadka anfacaynoo ahayd hebel ku xume arrintaasi waxa weeyaan arrinta wakaaladda biyaha ama dee biyaha hargeysa waxaan wakaaladda biyaha joogay anigu 11 sannadood waxaan ka tegay 2014 baan iskaga tegay shaqada anigoo isleh halka ay wax ka xun yihiin waa kolba cidda u sarreysa wakaaladda biyaha oo xidhiir dhow markasta la yeelata madaxtooyada waxaa wakaaladda biyaha maamuli jiray jeneer maxamed xaashi oo ahaan jiray maayarkii magaalada hargeysa hargeysi goor ay cabto iyo goob ay ku cabto iyo war farxadle waxaa ugu dambeysay maalintii laga hoos saaray dowladda hoose ee la hooskeeyey madaxtooyada sabab alleyaala sabab ay madaxtooyada ugu sii hoos jirtana anigu ma garanayo sharci shaqaale oo wakaaladda biyaha ma hoos tago sharcigeedu hay-adda shaqaalaha waa goob kolba ninkii joogaa uu sida uu doono uu ka yeelo shaqaalaha sida uu doonana uu ka yeelo hadba dakhliga intii usoo xaroota waxaan leeyahay soomaalidu waxaa jiraa baroorta orkiga ka weyn halkii laga filayey in 28 sano kadib in caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland oo in ku dhow 2 million oo qof ay ku nool yihiin 28 sannadood ay rajadoodu ahayd maalinba dhaanba idiin soo muuqda ay u lahaayeen ayaa ayaan darada dhacday shalay xumaarayaha wakaaladda biyaha hargeysa uu af labadii golayaasha qaranka kii ugu qaalisanaa hortiisa uu ka yidhi wax lama filaan ku noqotay ummadda halkii laga filayey sahankii aanu sahaminay iyo hawshii aanu galay waanu ku guulaysanay amba waanu ku guuldaraysanay oo labadaba la filayey ayaa waxa uu la soo fadhiistay waa beeraha iyagii biyo waxaan leeyahay arrinkaasi arrin qarankana ceeb ku abuu ahaa caasimadana ceeb ku abuu ahaa xukuumadda jirtana ceeb ku abuu ahaa arrin xataa shaqsiyadiisa maarayaha wakaaladda biyaha runtii anigu balaayo kale nagama dhexayso oo ahayn baahida hargeysa aniga shaqsiyan xataa shaqsiyadiisa anu nahay waayo waa nin dhallinyaro ah waa nin siyaasadda ku cusub waa nin mustaqbal dhow sugaya iyo mid dheer labadaba soomaaliduna waxaa jiraa fallaadhi gilgilasho kaagama godo may ahayn maarayaha wakaaladda biyo haddii isaga uu rajadii siyaasadeed iyo hiigsigii iyo himiladii iyo raadkii hargeysa la sugayay inuu oon bixiyo uu ka quustay inuu madaxweynaha kula galgasho guudaradiisa runtii waan ka xumahay oo halkaa kusoo hadal qaado golaha guurtida oo ah golo karaamo iyo sharaf iyo cisba inaga mudan oo ah golayaasha lagu baraaray ee jamhuuriyadda somaliland inuu hortooda intuu aflabadii ku hadla uu yidhaahdo ha noqonina golihii wakiilada isagoo ula jeeda ciyaala suuq baatiin taana xaal baan ka bixinayaa golaha guurtida oon leeyahay golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland annagu haddaan xisbiyada mucaaradka nahay gaar ahaan xisbiga wadani nahay
annagu waxa ay wax dhumarnaba idiman naqoonayn laakiin waxaan ognahay halka aad qaranka ugu jirtaan culayskeeda qiimaheeda iyo qayaheeda waxa aanu ka hadlayno markaan mucaaradnahay waa intaasun ta kala qodobka kale doonayeen ku daraa wuxuu ahaa waxa la soo dhigay maalmahan oo dadka social media ku jirtay qaalada biyaha lagu wareejiyo dawladda hoose waxaan leeyahay Soomaalidu waxa tiraa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa waad ogtihiin cabdikariin xamooge xisbiga wadani buu ka soo baxay alxamdulilah rabbil caalamiin lix bilood gudahood buu bedelay magaalada gebigeediiba muuqaalkeedii solteelka oo kulmiye ahaana 8 sano ayuu halkii ugu yimid kaga tegay iyadoo ka liidata taasi miyaani bulshadu markhaati u ahayn cad ay ku kala saarayaan kala wanaagsanaanta iyo kala howlkarnimada iyo kala daacad ahaanta iyo kala dadaalka iyo in ummadda kolba qofku siduu daacadda ugu kala yahay ay tahay waxaanu qabnaa cadkareen xamoogo inuu moodal u yahay xukuumadda soo socota insha allah bidmillaahi tacaala ee xisbiga wadani waa inaanu kana wanaagsanaan isaga mooyaane runtii kana liidan mayno waxaan leeyahay anigu imikadaasaan ku celinayaa markhaati baan u haystaa oo marag baan u haystaa tusaaleun u haystaa mashruucii geedeeble ee allah bisalaa alaa xunba weyna xaguu maray laysma weydiin wuu fashilmay mashruucii xaraf xaguu maray laysma weydiin wuu fashilmay mashruucii african samiti ee ka horreeyay kan maanta la wada xaguu maray wuu fashilmay kan maanta laynoogu sheegay in baanka adduunka iyo midooda yurub ay xukuumaddu iska kaarsanayaan fashil buu ahaa sidii ku hadlay shalay maaray wakaaladda biyuhu afarta mashruuc oo afarta oo fashilmeen marka la soo qaado iyo lixda bilood ee cabdikariin axmed mooga uu ahaa maayarka hargeysa iyo qaabka wax u dhisay miyaanay caqliga fayow iyo damiirka fayow iyo dadnimada fayow iyo doonista fayow ee ka maran qabyaaladda iyo qulunka iyo qaxarka markaynu eegno miyaynaa si cad u odhan karin hargeysa biyo way helaysaa haddii la hoos geeyo dowladda hoose hargeysa not only anugu cabdikariin waa shaqsi ammaan naga mudan balse qof walba waxaanu ku qiimeynaynaa waxa uu yahay annaga isagayna daaradnooma kala duwana laakiin waxa noogu kala duwan yihiin waa waxqabadka reer ahaan kuma kala jeclin shaqsiyadooda kuma kala jeclin laakiin waxaan anagu doonaynaa uun wax ummaddan haraadka ka saara oo xaqiiqda u sheega maareeya oo kaleta biyaha hargeysa waxa uu maareeya u yahay waa qaran waxa uu maareeya u yahay waa 1,800,000 amba 2 million oo qof buu maareeya u yahay oo rajo ka sugaysa oo immunitigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii uu ku fadhiyaa waxa uu ku fadhiyaa waa qalin madaxweyne qalin madaxweynenada ummadda minbari min galbeed buu matalaa mas-uuliyadda intaa leeg baa saarnayd runtiina waxaan anugu leeyahay haddii sida maareeyaha hadalkiisa ka muuqatay uu soo qaadanayo lahaa sida siyaasiyiinta qaar dee deegaamaha laga soo kala jeedaa waa run deegaamaha laga soo kala jeedaa laakiin somalilan markaynu leenahay qaran ka hadlayno qaranku wuxuu ku heshiiyey wadadhis wadajir isu tanaasul iyo wada lahaansho ilaalin marka runtii haddii dee la yidhaha qof walba deegaan buu noqonayaa anigu deegaan baad noqonayaa adigu deegaan baad noqonaysaa ka kale deegaan buu noqonayaa qof walba deegaan buu noqonayaa marka waxay noqonaysaa in la yidhaha qof walba beertiisu ha deeqdo oo wax wada wada lahaan oo dowlada aanay jirin oo sharci aanu jirin oo dastuur aanu jirin buu hadalkiisu runtii u dhadhamayaa laakiin anigu ma odhan karo maareeyuu saas u jeeday laakiin markaynu fasilno hadalkiisii runta markaynu ka sheegno hadal aan wax wada lahaansho ka muuqan buu ahaa ee laakiin hadal ay ka muuqato kala lahaansho somalilana lama kala lahaa madaxweynaha qaranka ugu sarreeya ciddii uu igmadaa u shaqaynaysa qarankan waxaan anugu qabaa uun arrinkaas madaxweynuhu ilaahay idinkiisa isagoo karaamiyo sharafba naga mudan madaxweynihii qaranka yahay haddana waxaanu jecel lahay in madaxweynuhu arrintaa uu maareeyuu kula soo galgashay u dhan isaga duwo